kana imid degmada afgooyo la iga keen. markaan meeshaan imaanayay ugaal maanan lahayn. alxamdulilah dadaal badanaan loo qabtay daawo daryeel xag caafimaad xag nafaqo alxamdulilah. maanta waa aniga hadlaya, maalintaan imaanayna ugaal ma lahayn ilaahay mahadiis. alxamdulilah wax qabad badanaa naloo qabtay. marka horena ma aaminsaneen bannaanka markaan ka joognay in wax qabadkan aan helayn. alxamdulilah hadda ilaah noo nimceeyey, wax baa naloo qabtay. dadka bannaanka jirana waxaan u sheegaynaa daryeel xum inaan u dhiman ay soo gaaraan goobta caafimaadka. degmada wadajir baan ka imid. maanta maalinteedii, macnihii ahadda maanta ahaddeedii ayaan isbitaalkan imid. markaan imaanayay si dhuumashahan reerkii uga soo tegay. sababtuna waxay ahayd fikradda aan ka haysanay isbitaal Martini oo ah meel karantiin oo qofka inta lagu tuuro wax ka daba imaanaya aysan jirin. dayac iyo dareel xumo loogu dhimanayo ayaan ka aaminsanay inuu nala ka dhaadhiciyo. waan soo dhuuntay. ilaahay baa mahadis kale, jaraanjaradii waa fuuli waay. markiiba dhallinyaro ay qabatay garbaha waa layla cararay, waxaa la geeyey meesha emergensiga. markiiba oksijiin baa laygu xiray, waa la iseexiyey. wax yar kabacdi xaakaa layga qaaday, kabacdi dhiig baa layga qaaday, kabacdina raajadii baa layga qaaday. waa lay gudbiyey, waxaa laga gudbiyey meesha temporariga, hoolka weyn. gurmad aan caadi ahayn oo aan kala go' lahayn, oo shaqaalihii maamulkii dhakhaatiirtii looda kor taagan yahay waan kala kulmay. ilaahay baa mahadis kale. waxay ahayd maalintaas axad bay ahayd, axad iyo isniin iyo talaado waxaan jiifay meesha iyada. arbacadii baa laiga soo gudbiyey, waxaa la ii soo gudbiyey hoolka weyn. maalintaa arbacada ah habeenkii shantii saac waa qandhadii iyo naqaskii igu xirmayey iyo qufacii intiiba iga istaageen, intiiba markaas iga istaageen. caafimaad aan la dareemi karin baan la kulmay, caafimaad aan la dareemi karin baan la kulmay. wixii la sheegayay soomaalidu waxay tidhahdaa been fakatay runi ma gaadho. wixii la sheegayay been bay ahaayeen. cuntada taalla, hoteelada waaweyn cuntadoodii baa taalla. quraacda, qadada, cashada waa hoteelada waaweyn cuntadoodii. nin weyn baana iskama hadlaya, ninkii doonaya wuu iman karaa. sidaa darteed dadka silcaya ee saxariiraya ee typhoid bay haya, malaria ay haysa, Martini lama tagi karo. dadka lahow kaalaya imaada Martini, imaada Martini. gurmad baad la kulmaysaan, caafimaad baad helaysaan, yacni garab qabashaad helaysaan. waxaan la soo koobi karin waad kala kulmaysaan. ilaahay baa mahadis kale. waa dawooday, waana caafimaaday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. ambalaas aan wacday, gurigay ugu timid, waa soo qaaday, isbitaal Martini ii keentay. alxamdulilah waxaan ka helaa daryeel, daawo, raashin. cid aan dhakhtar ahayn oon u baahdaba ma jirto. ehelaan u baahnayn, cid kalaan u baahnayn. dhakhtarkii aniga cid noo dhexaysa ma leh. dhakhaatiir macnaha aan seexan habeen iyo maalin ayaan la kulmay. alxamdulilah rabbi alcaalamiin. maantana waxaa umaleya tobanka bisha meeta. maantana waxaa la yidhi fasaxa tahay, guriga way aadi kartaa. dadka guriga ku jirin xaafadaha jiifo cudurkan u hayo, cudurkan waxba ma aha, cudurna ma aha. ilaah aad noo yasiray afar maalin shan maalin, waa wax daawo haddii aa qaado siina buu kaa haraayo. marka waxaan kula dardaarma inay goobaha caafimaadka iska soo xaadiriyaan. intuu ilaahay raali ka noqdo. fikrad qaldan aysan ka aaminin dhakhtar afar iyo labaatan saac aan kala go' lahayn aad joogay isbitaalka, raashin hayaal, cid aa u baahnaysan ma jirto. waxaa laga soo waray haanta dheeroo dayneeda laga soo waray si la ii qabtay iyo goor la ii qabtayna ma garanayo.
xaalada adag baana soo maray. Sidii la ii sheegay heer haataa waxaa la gaaray in la yidhaah oo cawo idilan meesha koomo kula jiro. Laba saac habeennimo lay qabtay ilaa laba subac, laba saac oo subaxnimo aan ka gaaro. Intaas bixitaan ma jirin. Markii dambe waa la isoo waray, xoogaa laygu soo waray, laygu soo waray. Haddana heerkaana mar hayaa alxamdulillah. Intii noo dadaashay ilaahay ha guuleeyo, gargaarka adduun ilaah ku guuleeyo, ilaah ku guuleeyo. Haddana heer waxaan mar hayaa, gurigii in la ii ogolaado, la ii fasaxo, aan joogi karo, aan socon karo, aan alxamdulillah cunto qaadan karo, aan wax garan karo. Alxamdulillah, ilaahan ku xamdiyey. ilaahay baa mahad u sugnaataa, ilaahay baa mahad u sugnaataa. Haddii aan la kulmo saan oo kale ah, waxaan kula talin lahaa alxamdulillah. Hadiidina daawada doonta, gargaarka doonta ilaahay. Hadiidina waa kula talin lahaa, waa kula boorin lahaa. Alxamdulillah, weligiin iyo weligiin, weligiin u hormaraan dhihi lahaa. Qofkii la kulmo u hormaraan dhihi lahaa, u hormar. Halkaan waxaan imiday bishii dhammaatay 10-keedii Abriil ayaan imiday, iyadoo aad qandha ii hayso. Si wanaagsan baa lay qabtay dhaqaatiir iyo kalkaaliyaalba. Qandhadii wixii oon markaas ku habboonay oo laysii kara ayaa laysiiyey. Qandhadii waa ka roonaaday 24 saac kabacdi. Si fiican baan umowday. Haddana testi baa layga qaaday, testigii positive uu keenay. Qolka waxa la wareejiyey kan wuxuu ahaa midka oo karantiilka wax la wareejiyey, midka kaleeto oo dadka jiifka oo positiveka la wareejiyey. Sidii baa dadaal layla garab taagnay oo loo kulligeyna looga garab taagnay dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaashu. Waqtigii waxa la gaaray haddana layga qaadi lahaa testigii labaad, positive aan keenay. Haddana waa sii joogay, dadaalkiisii waa kusii socday. Markii dambe dhaqaatiirtu taladii ii soo jeediyeen waxay noqotay inaan anigu kaliga iskarantiilo, dibadeedna aan soo noqdo testiga saddexaad. Maanta ayaad la kulanteen oo testigii saddexaad ah oo aan u soo noqday. Hadda waa taliga qaaday aad arkaydeen. Natiijadana Allahu yaclam, waa sugaynaa.